warsaxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland isla markaana uu nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee Star TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan kalfadhigii 12-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa lagaga dhawaaqay laguna ansixiyay xeerar kala duwan. Golaha wasiiradu waxay dood dheer kadib ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qaybiyey nuqullada qabyo qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka. Dhinaca kale waxaa golaha wasiirada Soomaaliland waxay mar kale ku celiyeen go'aankii jamhuuriyadda Soomaaliland ee caalamka iyo hay'aduhu inuu yahay in beesha caalamku ay Soomaaliland ula dhaqanto sidii dal madax bannaan oo aan ka qayb ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaa lagu yidhi warsaxaafadeedkan waa in safiirada, ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay'adaha ka howlgala gudaha Soomaaliland ay dhowraan qarannimada Soomaaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliland. Waa inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliland. Dhammaan qoraalladan iyo mashaariicda ay hay'aduhu ka fulinayaan Soomaaliland waa inay u isticmaalaan, ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedkan, magaca khariirada, astaanta iyo calanka Soomaaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaana reeban, ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedkan, inaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Soomaaliland. Sidoo kale, cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay'adaha dowladeed ee khusayso. Warsaxaafadeedkan oo uu ku saxeexan yahay Maxamuud Jaamac Warsame oo fiyinka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo gaaray Star TV. Axmed Daahir Nuux, nasabka Star TV, Hargeysa.